walaaciisa soo taraya ayaa laga qabaa dib u dhac ku yimaada doorashooyinka Soomaaliland oo loo madlan yahay Noofeembar 2024 oo ay haatan ka dhiman yihiin 4 bilood iyo maalmo dheer. Haddaba maxay yihiin caqabadaha ishortaagi kara ee haatan la tibaaxayo amase ay faafaalahoodu muuqdaa? Maxaase dhici kara haddii ay doorashada Soomaaliland mar kale dib uga dhacdo waqtiga ay u waastaysan tahay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Walaaciisa soo taraya ayaa laga qabaa dib u dhac ku yimaada doorashooyinka Soomaaliland oo ku waastaysan Noofeembar 13-keeda sanadkan aynu ku guda jirnay 2024. Warbaahinta xogogaal oo dabagal iyo baaris dheeraada ku samaysay arrintan ayaa waxa ay soo ogaatay. Laba qodob oo haatan si weyn farta loogu fiiqayo inay yihiin kuwa is hortaagi kara doorashada Soomaaliland haddii ay dib u dhacdo. Mucaaradka iyo muxaafidka ayaana mid ku kala duwan, midna isku aragti ka noqon karaya. Lambar kowna waxa ka ah xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye ayaa dalbanaya, sida ay la wareedyadu sheegayaan, in diiwaangelin dambe la sameeyo oo aan lagu gelin tii hore doorashada, taasi oo dadka codeeyayaasha laga qaadayo sawirro indhaha oo hadhow lagu aqoonsado, si aanay mar kale ugu codayn karin isla musharrixii ay hore ugu codeeyeen. Asxaabta mucaaradka iyo ururada qaarkood ayaa waxa ay isu diyaarinayaan inay doorashada sidaasi ku galaan, halka ay ururada qaarkoodna diidan yihiin inay doorashadu qabsoontoba maadaama aanay ku qanacsanayn heshiiskii siyaasiga ahaa ee mucaaradka iyo muxaafidku ay ugu dambayntii ku gebagabeeyeen khilaaf. Qodobkani ayaa noqon kara haddii murankiisu cirka isku sii shareero mid dib u dhac ku keena doorashooyinka Soomaaliland ee ay haatan ka dhiman yihiin 4 bilood oo keliya, iyadoo ololaha iyo sidoo oo kale isreebreebkuna uu ka bilaabmay meelaha qaarkood Soomaaliland, halka qodobka labaadna ay xeedheerayaasha siyaasadda Soomaaliland u dhuun daloola saadaalinayaan inuu noqon karo dhaqaalaha doorashada lagu gelayo iyo haddii la isku afgarto in diiwaangelin dambe la sameeyo, kaasi oo aan haatan gacanta lagu hayn, iyo sidoo kale muddada harsan oo ah 4 bilood, taasi oo aan laga gaarsiin karin hawsha intaasi la'eg. Inkastoo ay jirto caqabad saddexaad oo doorashada dib u dhigi karta si dastuuriyan, taasi oo noqonaysa haddii ay Soomaaliland gasho dagaal ay kaga soo horjeedo xulufada bariga Sool oo in badanba la saadaalinayay inay weerar ku qaadayso. Iyadoo sidaa tahay, waxaa si weyn isu soo taraysa inay doorashada Soomaaliland labadan qodob caqabad ku noqon karaan haddii uu dib u dhac ku yimaado oo waqtiga ay u waastaysan tahay ay dhaafto. Inkasta oo aan la saadaalin karin codadka shacabka, mucaaradka ayaa rajo fiican isa siinaya, halka ay muxaafidkuna xasuusinayaan guushii 2017 ay ka gaadheen, taasi oo ahayd mid lama ilaawaan ah oo ilaa 80,000 oo cod ay kala horreeyeen. Xisbiga guuleystay iyo kii laga guuleystay, asxaabtii ugu sarreysay Soomaaliland codadka shacabka, maxaa dhici kara haddii muddada loo asteeyey ee lagu heshiiyey ay doorashadu ku qabsoomi weydo Soomaaliland? Marka la eego rajada ay dhinacyadu qabaan iyo sida ay u filayaan guulo waaweyn inay ka gaari doonaan codadka shacabku ay ku kala saarayaan hogaamiyeyaasha, Soomaaliland ma jaraha u qaban doono 5 sannadood ee soo socota? Ayaa tani waxa ay muujinaysaa dhinacyadu inay ka heshiin doonaan caqabad kasta oo soo wajahda doorashooyinka Soomaaliland. Tanina waxa ay ka markhaati kacaysaa inaanay horseedi karin haddii doorashada Soomaaliland dib u dhacdo mar kale. Qalalaase iyo iska horimaadyo dhex mara taageerayaasha mucaaradka iyo kuwa muxaafidka, guddida doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa shaaciyay in ay doorashadu waqtigeedii ku dhacayso. Hase yeeshee, haddii nidaamkaas dib dadka loo diiwaangelinayo la doonayo uu u baahan yahay dhaqaale iyo waqti dheeraad ah oo haatan aanay ku filayn muddada 4 bilood ah ee ka harsan xilliga loo ballansan yahay doorashada madaxtinimada iyo ururada ee Soomaaliland, walaaciisa soo taraya ayaa warwar ku abuuraya mucaaradka haatan jira. Hase yeeshee, ciidina ma saadaalin karto halka ay salka dhigayso siyaasadda Soomaaliland.